suldaan maxamed nur abusufiyaan oo ka mida salaadiinta waaweyne somalilan oo maantae shirjaraad ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay suldaan daakir oo kamida salaadiinta somalilan dabcan qofka bani aadamkai halkuu isagu dorbido ama halka uu u dareemo inay maslaxaddiisku jirto ama cid uu u arkaayo inay la shaqayntiisa dani ugu jirto isaga ayaa markaa de dabcaan jooskiia doorashada leh waxaanse uun anugu iftiiminayaa hadallada meesha laga dhex yira qaarkood kama hadlayo xisbiga waddani gelistiisa iyo markaa u digarashadiisa ay u digarogteen taasi waa mid mujtamaca meesha degan ee runtii in badanoo kamid a ay kala mid yihiin waxaa loo sameeya inta badan axsaabtan de siyaasiga in lagu kala biiro oo lagu kala nafiso dabcan waa waxa loo sameeyo weeyaan markaa taas iyadu howl aan ka hadlaya maha qorsho aan galayana maa waxaan ka hadlayaa uun ereyadii meesha lagayidhi salaadiinta qaar oo meesha ka hadlay runtii ereyada ay isticmaaleen haddii aan si guud u sheego waxaa ka mid ahaa heshii haddaanu nahay beesha gabooye heshiiska aanu la galnay xisbiga waddani haddii uu ka baxo annaguna somalilan waan ka baxayna intaa waxaa lasii raaciyay waan isku waafaqsanna oo arinkaasi waa arrin go-aana oo aan ciyaar ciyaar hamoodina waxaa kaloo lasii raaciyay cid ka hadhay mujtamaca magaca loo yaqaano kabooye cid ka hadhayna ma jirto yacni cid kaloo u hadhay ma jirto ereyada noocaasaan rabay marka inaan iftiimiyo runtii kow hortuu marka la leeyahay beesha gabooye horena waa u tilmaamay gabooye waa maxay gabooye wuxuu la macnayay hawoon haddii aan fahamka dadka usoo dhowayno soomaali magaca soomaali iyo gabooye waa isku miduun yacni qaabka loo isticmaalay marka la ego soomaali maaha qabiil la galo oo lagu arooro haddana dad fara badan iyo qoomiyado badan baa soomaali la dhahaa sidaas awgeed baa gabooyena kaasuu la macnayah oo qoomiyado isu tagaybay dadkani u bixiyeen gabooye waliba dadka qaar ka haystaan laakiin maaha gabooye isir iyo qabiil runtii la wada galo oo lagu wada arooro maadaamanasa ahayn oo gabooye uu yahay magac guud sida soomaalia ama somalilanba u tahay magac guud waxaa xusid mudan markay leeyihiin beesha gabooye heshiiska ay la gashay waddani haddi u ka baxo horta ciddii heshiiska la gashay waayo su-aashu waa taas weeyaan cidda heshiiska la gashay ee haddii ay ka baxdo ee dalka ay ka guurayaan oo somalilanba ay ka baxayaan geesta kalena suldaan maxamed nuur abusufiyaan ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka anigu garan maayee halka aad odhanaysaan beelaha kalena aad bar iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ku qorxinaysaan bebeesha bariga hargaysa kasoo jeeda oo halkaa shir ku qabsatay beesha koonfurta hargeysa kasoo jeeda oo halkaa wax ku qabsatay beesha wqooyia annaga markaadna soo gaadhaanna aad tihaahdaan beelaha lahayb <laughs> soco imise qof oo kula mid ah oo kula midab ah kula diin ah kula dhaqan ah iyo dhibaya maxaad uga dhex saaraysaa bulshada ay xadalka la degan yihiin daadar haddaad wax kale u weydo magacoodii sheega kari wedey la magacyo leeyini waa musadhariyaa la dhahaa kollay mar musadhariyaa hadlaysa mar mar dhimbaanba hadla mar tuumaalaa hadla mar yibraa hadla dee magacyada ay raallida ka yihiin haddii afkaagu qaban kari waayo suxufiyow de meshay deg yi ushee a besha dta iلا barga mrkaad shegyso r beelقuri لa dte